بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكو سدوا هذا برنامج كي قصة إيه قصل وعندك داور سان شانل كقري شيء قاد برنامج كواكي بقول يتطلب هذا وحنسي وذا جرا يدك سو شيء ذي نيا. أنا جوا أفكار محمد أحمد إيه صاحب كي نور محمد نك كاميرا ذا وحنو تاجن صغير كي بشير ظاهر بليلها. إن شيء كذا أقوله الرئيس إيه برنامج كا بقول يتطلب. إنت شيء كذا قل. بالله يا شمرك استجوبنا هذا مصر هنا رحمة لنا رضا كريم رح نكرر الدارين إن شيء كوي دامان تدين منه برنامجك وسيدة نهاري بين سلسة عنا ما نوعين برنامجك أنت مدة وتجنا مدة ضاب راد أبين سوي من بسية قصر قال لي أبغى الله أبغى قرش لدي أموت وحلو يستاهل مكة مدة ضاب راد هذا يمكرم غني شيء كوي بين سوق جاري كل الدوين وفر بلان شيء كوي كهل فولدر بي كيف وعين أو كورين إني سيدة درت طيب أنا هرو استعمال لي طيب أنا استعمال بويليه سد درت وحن كعد دارنا إن هذه شركة هري أم قد جيتين أم قد عوتين أي صار حق شو برنامج يدن وفي هذا كذا بيا سد أصله صار إن أي تاي وحقه حق علب ينا كل سار وين شيكوي كي مدام ومدو تضرب بالوضع أي شيكوي وكذا هاي نجالين إن وحقه كلا كون سوي كوي هري وبحي قيبة كم بدأ كوا عصب مركزها تردد في هذا كذا بيجوا حرجين إن إن أي ستة وسايوسو وبحدونا ندير هاي لهذا اللي كانوا عندي كرجين إن شيء كون كمر البيان سبي هري أبنا وصل بري شرتين أبنا وصل بري دلتان سوري بالي أتكس أبدا سام اللي هذا مدة نسنة الوقت هذا مركي الله فصح هاجا صو نقط وين وكع عربة تاع سبي هري إن شيء كذا قعدت إذا كنت شرتاء وحاسود دري السلام عليكم أفكاري يا نور يا دتك كل حدا برنامج كخرج قدامان تيوان السلامي صاحب يا واجن عصير أسره قال عليه جوجل دلك جربك كان عصيرني واجن كان بعدين كاس صحبت سير توسك إنه واحد نبي كمله طبعا الشيء كذا وحصار دري أنت أي برنامج كذي هو السعودي طبعا يا غادي برنامج كذي بنتو من يستعجل سره قال عليه الشيء كوين هوري والسعودي بي الشيء كذا كتبه تبي سلام جعله قصنا قلنا عذيب ولا نقول دكتور قرآن دكنا أما ملعمد لابدي كوري شمتي مجال الدبوغة اللي واحد شري ويل ويل وضدك خير ويل أردوه مركا أيضا أوير كور كورون أو دوكس جينا لك ديجان شري وصود داهي شري معالف نو احترامي شري لما قراعي شري نين حالك حرام ماهي نو كل بمساجد لو دو يسكريتو كان شري صلاة وصو قارو أنا ونا هل مساجد وكوين معالك ومعميلك ويا لكن توقتي وكتو كان شري ninki maalintii dambe intii aanu anagu ardaydi ah tashanay yaanu niri buurinay oo ninkan bal wuxuu masaajidka ugu soo tukan lahayn aynu weydiino lama la garaaco iska soo dahay xilli dambe dugsi iska yimaadaa wani weyno jibriil baa allah magacisa jibriil tashigi aanu ardaydi isla qaadanay baanu fulinay waanu u tagnay waxaanu ku nidaam xal tukan laaday oo masaajidka ugu iman laaday ugu tukan laaday wuxuu yiri waxa masaajidka ugu soo tukan lahaa anuu salaadii waa dhameeyay laba sano haddaan tukato salaad way kaa dhammaanaysaa laba sano bay salaada ku xidhantahay uu ku yidhi ardaydi ardaydii meeshii waxay ka soo qaateen farxad iyo qosol waxay yidhiheen haddaad laba sanoba gaadhsiinayso dhamaynayso salaadan dhibka badan waaba alxamdulilah way kala yaaceen ninba nin bu gaadhsiiyey laba sano oo xidhiidha ma tukanaysay haa وتفزعنده لبس حيل وتفزعنده معلك مالتي تبشنتي وقت الأرضي هل أرضي حكوا مساجك هيا وهدي أرجلوا وهب أرضي أكون كراع عضي أبلم يقولنا ده راع ورصد صبح إنت بالي معلك يدي أرجلوا معلك حولي اسكت وكده عشر متجرين شنتي وقتي عجبكم مغريين إيش علي عد بوح عد أغلبية ده يا وحي كويله صلاة ديوان لما يني oyaa maxaad reembii jibriil baan noo sheegay oo yiri laba sano ma tawaadir haddaad tukanaysay waad fasaxantii macalinkii yaa si kadisa u yidhi war ma ninkan soo daahay baad wax weydiinaysaan ninkii waa ninta yacni isagiiba jiitamaye jibriil baa la garaacay anagiina salaadii baan iskaga noqonnay jibriil waxaa lagu dhajiyey ninka soo daahay hadda wuxuu joogaa buu yidhi waddanka switzerland waddanka halkuwa هذا جبريل الحج وقابل وطنك السويدن وحنا عان كوي هاي مقع عنك صوتا سيدي بونكم مقع قاضي هذه أدباد مهات سنتين صاحي بيال يدمان دمضياش
أدون سلام إن جبريل يو نيكا شركة دي نسو قدبيه كان عصده كان عصده أدون سلام إن شركة دي حكتا يا سواء قوانا يا داو ديار شركة دي حكتا نوه بين هروب حضي يعني عصبت هاي شركة دي حكتا وحا الناس وقوري قفل قبل لغو مرعا ومندر وعي جوكا مغالا دي بورمي قبل كاودر وحيكو بالله ذا السلام عليكم بعض غير شقق جاره هندا دياش برنامج كأو فكار دو محمد نور محمد مراعي هو مرضى وشوفت مجال هذا بورمي رونا هانتي برنامج كحيسه على وان حيسه على أن لو ذكتين أيام هو قصلا أما وجهلا أنت أسكت بيت الواحد عش على استئنا أن لو ذا قش كأ يقص في السي وحيسه بدن وحينا كوب بالله أنا إسابة ترسل واحد ترسلانير ايه هيستها واسلان وير اسلان يروي ايه وحي هيستي لوين ايه يوطه محمد وحي هي من اسك عباده بدن بنتي اسلان تلفت يا ري ها اسك عباده بدن هي شي ويلشي ايه يوطه وحي حسين جيرين فيلمه الهندي كو شيكدان وحن ملينا هي هري وبحدي لكن سي كستبا ها هاته مسوع لينا واحد تري ملش واحد أدو حسين تري فيلمات هندية فيلمات هندية هاي ولا بدو يقول إسلام تهي ضغطة هي ضغطة ها هاي إسلام تمع الهات كالله أو فيلم هندي وحص باب كان مضل باب وغمض هاي ما لنتي دمبة إسلام تو يلا أم مالها إسكفر ده دوتي أيه مغشاة أكتر كي فيلم كا والدي أكتر كفيلم كوه دمج عيسى أيه مغشاة ومتشوش سويتي إيه تعال أيه كسي ولا شاء هذا وقت ها يضم مغلا سويتي الله وورد انتهيبه أكتر كي معناه هيبه لها فيلم كوه دي وورد انتبه مغشاة لكن معناها ومتشوش سويس كسر هوش يسكت ولا كان شو إسلامت واحد مود مود يسأ إني عاد وورد انتن تك فيلم كوه واحد يضرب حمبا لي فيلم كان يوحن وحقيقة قد عيلي ما لنتي دمدين ما هو البوحي مغشاء أكتر هبل وقلت ودي أكتر كفيلين كودي هذا ما المكدي أي مغشي نينك أي هرئ مغشي مغي عيسى شغك الله وهذا اللي لي يواكنا سلاد ويا وحيو صورة غذي حقي اللي قد داواني فيلم وليش قد داواني ما كاسيتي ويليش ايديو سو اذن كي لها هبل وقلت هذا أنا سوكان صعد محا عمو وعجيني ويليشي انت يكو قسلين ايه كل هين ايه اكتر كبار اختار ما بردينتو ايه امر كل انتبه ديب ايو كسونا ولا كو ويلي جيبا وصونا ديب انبو كسونا ولا ما بردينتو ايه اسلانتو واسكوايين ايه كلها وإلهي وإلهي إذن مري حد مرهر يقول شيء يقول شيء ويده عايز أقول لك وليشي وإسكا عمسين وما يسن فهم سين إسلامي ما يسن فهم معنى إسلامي ما يفهم ها وعير كذي هي سلاد دي حرة إسلامي ما مدري بس سلاد دي كشي ما مدري ما إسكا إبعاد بعضهم هذي سلاد دي بشوقتي مركي سلاد دي كشيء سلاد دي مركي أنت كشيء تكتئ كبح هذا كلها لا هيو لا هيو عمري طوري لا هيو عمري لا هو عمري طوري نوقدي عمري طوري نوقدي يا ربي أنت إسكت قيروت يا جماعة ما أدري سحنو قيروت ماينن لياب الحين أنت سحنو قيروت لا عمري عمت هذه أنت صيّق وقت شكل هذا يا من السلام يا هذا يا من تسيّق برنامج كنا قصي قصوا فلك قصي إن وقت ما عدسنت هاي هذا قام مدن شكل حكتة وحاء النص هترتاي قبل كم ذا لفظ برتاء ما حمناه أومي همسن برنامج كقصي قصر أنا تعال هاي أنا يسور على عرين دون تو وسعاد حسين قدر أدمان والسلام يا شكوين كوري بعد خطأ ee kuugu raba khatar wax ay ka codaha iyada laftaadu inay iloobi doontaan maray goorma sheekadan soo diray dhig doonto marka waxaan leenahay sheekadaas iyada waanu haynay ee nala dhageysa laftaadu ama nala daawo aad bay maasan suu'aad bisan gudu soo dhow suu'aad alaykum
بعد قرن تقول أدب هذا دي السلام يا قلب ونعكسن إن ما قاعد يقول سعد حسين قدر هولن قصة هاد ليسا ما حدوني يا مانتا شاكين إن لو ده جو عن جوبشو جواها إن وها شرطة كبرت بانو بري نلاس وشار نقطعي وحافظ أكتر إذا جوري لوجي بيه مركا كبردو حاس بأحد من بيس قبين صدق يا لسكون لين لبا ويل يا كبرت ملكا لورنشر دير ملكا دير بلورنشر كبر آدو قرح بدنا ما شاء الله تبارك الله بأحد وآدو كرتيب بدنا ما شاء الله يا كبردي نينكم بيلاي وحو كدغي رق سكون هيا نينكو هادو انتو بحو وميلها دوسليو وناغورسدو تي بوري بيون با لو كلا بخا دي امبا كبا داس نينكيدي ريركيدو وين قتا اما تي وا لوو كلا تغا وا لبادا ميدو ما غورسدو ما لا فريستو حين كيس كو كو ناكت مي اركتبا مرتبا وا ناكتيسي هير وخا لا غاري هبلي غوريكا كشقينايي لا جوجيو أعود ويا سين عذر ناق ناقو اللي رافع كده عينك مال وبيسقى حيمة يا قارير بوطة مال وبيسقى حيمة يا رجل وكاكي هبل وكاكي هبل وكا كبرني كبر كلا حيران ما شاء الله تبارك الله وحبرتهايو كارس كارقو كلا حيران به وادوتة ولا استيلة ولا اسمها ولا كبرني سيدو واحد واتكسو قرط حافظ الدكنيل حافظ أكتر أبي سو دكت ها واحد عطيه كبدي أيامي ورد اسمان حوك برانينو مركد بوارس براني كبدي حيمي سي ومن ورطة لتر بيوقة ووم بسي نابل هيا دي صوفة رسال كان بل ايوار ساسا جرتو ساسا جرتو ساسا جرتو مساسا ها نينك الحبا ويديني بانكوري أصلا سيدي سبا حبا ويديني مركو إما دعرك مركب حنا عرق هاي أمي أكون أولاني يا والله بلا تلا نابل أدوك أنا جاي مقال حتى ده أنا كثرة ده تقال تقول جا جاسو بتبادي يا هاي وعاد عادي مر الله عليه ساعة بيسو بسود ويا هاي لبسوهم بنكوري كبدي مركب لبسته كوري جاي كو اسكو مقدان إيه كله أنا جون بنكوري baal musasliye tv gas murshida nayo dhac halka saan iska sheekaysaa ma shaah iska cabna marka wuxuu ogaaday meeshii la joogto ay gurigi imaadaa telefoon bay leedahay oo te mobile bay sidataa mobile kuma kasoo baxaa gurigi ma joogta xaqiiqad joogta war aanay manaayta iska fadhiiso suxurtu masiixana aanay manaay iska joog ayro dhalatay iyadoo dhac barta markay ka sii baxsana baal yar oo musiyaan u sii shida mar laaliye markay guriga ka sii baxayso gurigeeda gurigeedu meelbaabkii ka dhac dhac ila meel fog kama imanayne waa guriga soo horjeeday ka soo baxday ninki ah abad iyo qaylo xaqiiqad ka timid maal meel fog joogine in heblaaya aroos tahay dadka oo maxad igu sheegay oo maana ku arkay dadka korab ku sheegay maana aba iga kooyinayaba telefoonkaaga inta soo garaacay ayaga diga qabanin hadana sidii sile ninki irgiye hadalba meeshii gashay waxay tiri anigu halkan tago iyo waxa halkan maraayo waan joojinayaa hadduu isaguna buuqa yareeyo oo gurigiisa fadhiisto oo xilliga rag guryahooda usoo hoydaan uu usoo hoydo asoo qayro maalin galabtoo dhan maqnaado sideed iyo barka markay tahay ninka gurigiisa ay imaado jaadka inta yar ka dambeeyay bi raaciska ah ana afka ugu guraayo meesha uu si googlaayay ay imaado hadii kale noqotay taa isaguna soo hoydaan markan soo hoydo inaan arko masuurta galayso baba aduu qayla dhaamudra warnaagta laga qabto sidanay buuq iyo qayraad arintii way buuri
markuu wiig uu sidii waday aan dhammayn ayuu ilaa meel baa hahle eh ayuu haddana gas. Habeenkii dambe waxaan ku xasuustay sheekadan hablihii la dhacay, iyagoon hub lagu dhicin qorigeera maran lagu dhacay, xaabada qoriga xaabadaa lagu dhacay, baadka isagoo saabaadka uga soo baxay ayuunbaa waxay aragtay isagoo baadka ku jira ayaybay soo gashay maqsinka hurdada, hadee jaraale hurdada iyo maqsinka meesha meedhashada iyo suuligu isku daba isku jiraan uunbay soo gashay. Babis yaroo isku babinaysay, babiskan yaro qoriga yara dheer leh oo isku babinaysay, na gacantay kusoo qaadatay isagoo sidaa usii jeedo tuwaal isku qallajinaya. Uunbay qorigii babiskii uunbay sidaa dhabarka uga qabatay, waryaa hee tuwaalka madaxa kaga duubanoo uu sii jeedaa qiq dhabarkiisii alla qoriyo xare waa baaskooda isdhaqaajin unbay tirin, amba adaa dhiman amba anaa dhiman. One week ergadeeni kamay soo wareegin, haddana xilligaasaad socotaa soo ma, amba adaan dhiman amba anaa dhiman. Sheeko iyo hadal iyo nacnac iyo waxaanay ahayd sheekadu way soo dhammaanaysaa. Amba hooyo iyo aabalaan bay caruurtaasi noqon, amba aabiyo hooye haysan gariir ninkii shaitaanka iska naar wallaahi wabilaahi naanan babababababa wasii socda wasii socda wasii socda maqsinkii baadkii uu ka soo baxay ayuu dala qiri taaqdi wadeedaa ku xidh telefoon ma haysto, habeenkii halkii buu yidhi ninkii hadda ilaahba igo kabeen barti buu yidhi waagi baa baryey iyada aqalkeedii iyo quraacdeedii iska baalisay tawaar soo bax may inaad dishaa doonaysaa telefoonka hotel soo bax si walba wala hadashay may diiday u diiday waagu markuu baryey ee quraacdeedii madbakii gashay ayuu kasoo booday meeshii horororof magaaladu ku dhacay ergo doonta hayaay waa dhintay ma nooli xalay toraalkaasan u hoyday naagtu way dili gaadhay caynkanaa dhacday sidaanaa dhacday ay ergadii baa isku timid maybe jir anigu ninkaygi weeyaan manaan dilaynin ma faanta laakiin idabdaradaa joojiyo wareerkiisa iyo gurigiisa ahaysto. Laakiin intaa qoriga anaga kumaanaan darin anigu intaa qorigaa yar sagaaradii budka la kulantay unbay ku noqotay taladeeda ma aha intaasi. Laakiin tan hore ee iska aamusta ee aqalkeeda agteed un ka soo baxda oo dee ku waalan gaadhay iyadana ayaa taladeeda ahayd ma fahamtay. Marka gabadhii ninkii wato badkeen buu noqday maasha allah tabaarikallah, halkii buu noloshiisii iyo reerkiisii iska dhaqday, wadaad baabu isku bedelay ninkii kaala iska arag, iyagoo shan ciyaala lahoo dee maasha allah reerkii gurigii u ballaadhay oo kaala iska arago maasha allah tabaarikallah, bal anigu waddanka kaga tegay ma garatay. Markaa aada baan nii salaamayaa, ragga dumar waa iskuriyaan intaa yaa ilaahu noo saal, maxaa meela soo jabay jiqi la weyne yaa. Markaa aada baan nii salaamayaa, habeen wanaagsan afukaadhe nuur wiilka kale, wiilkaa kale magaciisa waan qaban waayaa un subxaana allaahi, iyo dhammaan inta daawanaysa inta dhegaysanaysa aada baan wada salaamayaa dhammaantiin, habeen wanaagsan galab wanaagsan oo bilaahi tawfiiq. Aada baa u mahadsantahay Sucaad. Run ahaantii Sucaad wuxuu yidhi gabadh waxaa jirtay aada u dhib badan, marka oday awoowey oo gabadha dhalay wuxuu dhihi jiray ariyaha gabadhaa arko oo ma inuu dila aan maagin buu odhan jiray. Marka ariyaha Sucaad arko oon qosli Sucaad reerkaa dhib badan way gelisay koonkii dambana dheef ay u gudubtay. Salaamayna Xuseen Sucaad Xuseen Goodir oo ku sugan wadanka Hodan. Runtii intii muddo ahayd waan kala maqlay Sucaad, waxaan rajaynayaa inay mar kale sheekooyinkeeda qasabka badnaa dib soo raaci doonto. Aan ku sii socdo afrikaana sheekada xigta waxaa lagu bilaabay iyo sheekada lafteeda waa sheekooyinkii hore qaydka ahaa.
muddo ka hor rabadaanta rabadaantaedii aan filay inay nasoo gaadhay muddo ku dhow. Sheekadan waxay nooga sheekaysay gabar lagu magacaabo shaadiyo ku sugan wadanka UK. Shaadiya waxay ka mid tahay iyaduna gabdhihii inta badan shaadiya cusmaan inta badan barnaamijka toos oga qayb qaadanay. Waxaan ku bilowday asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, salaan gacaltooyo dhammaan bahda reer qarijaba oo ay ugu horeeyaan daadiyayaasha barnaamijka kasiya basal nuur iyo afkaada. Waa shaadiya, waxaan idinla wadaagayaa sheeko yar bati sax. Nin waaran ayaa wuxuu ku xidhnaa meel cilaaj, maalintii dambe ayuu ka baxsaday wajid cilaaj cilaaj ayuu ka baxsaday fakay. Markuu laba maalmood maqnaa ayuu subaxii dambe albaabkii cilaajka soo garaayay. Laba maalmood iska maqnaa mowde albaabkii cilaajka soo garaayay maalin dambe. Kadib nin baa ka furay, wuxuu ku yiri ninka hebel la yidhaahdo qolka saddex iyo labaatanaad ku jira miyuu joogaa? Ninkii baa ku yiri maya, ninkaasi wuu naga baxsaday isagaa qolkaasu ku jiraan maa wuu naga baxsaday. Isagii baa soo noqday. Markaasuu weydiinayaa ninkii, macnaha ninka cilaaj iyo ninka ku jira qolka saddex iyo labaatanaad hebel yidhaa ma jooga? Kii baa ku yiri maya, ninkaasi wuu naga baxsaday. Kii waa la ayaa yiri waa sax, waa anigiyo waxaan hubsanayay inaan maqnaa yeen gale. Waa anigiyo wuuri waxaan hubsanayay inaan baxsaday iyo waayo wuuri dadku waxay u badan yihiin inay subsadaan, waxay u baahan yihiin buuri inay subsadaan. Adbardin salaamayaa walaalahay. Magaalaan u maleynay qabritaar tahay sida sheekadigu soo gaadhay ma hobe. Nin aad u been badan baa joogay masaajid iyadoo laga soo baxay dadka inuu la gooyana aad caan ugu ah. Wuxuu ku yiri reer hebel sab baa ka jirta duco, dhulkuna waa iska sabta, dadku waa isaga xilliga qadada waa isaga baahan yahay. Marka dadka weliba u badan iskaa bulada iyo dadka marka dadkii oo dhan baa dhigsi iyo reerkii baa la aaday xaafadii. Wuu fiiriyey dadkii oo ruux waxba ka soo hadhin buu arkay, wuu raacay meeshii oo nagcala tahay. Waxaa la yidhi war maxaad noosu lugeynaysa meesha waxba kuma jirin, maxaas adiga maga kaa daba keenay saadii aaminteen baan ka shakiyey. Aad soo raacdeen yaa ka shakiyey inay run tahay, waan umaleeyey run tahay umaleeyey. Sheekada xigta gacantayda ku jirta xagaagana ugu dambeysa xaggaygana ugu dambeysa waxa weeye waxaa soo diray ayaan la arbay, dabcan ayaan la arbaan aqaanaa inuu kii yahay iyo inii kale. Ayaan la arbaan aqaanaa, nooca arbana waan aqaanaa, arbayaal badan baan aqaanaa. Arku isagu waa goonidiisa. Marka jooga wuu Hargeysa, dabcan jigjig uu joogaa midkaan aqaanay inuu Hargeysa inuu bulaandur ku gaadh baa laga yaabaa. Saddex saac bay isu jiraan, intay kasoo caweeyaan bay jigjiga ku quraacdaan. Waan idin salaamay dhammaan, salaamullah dhammaan bahda qarijigood, gaar ahaan daadiyayaasha barnaamijka Qisa iyo Qosol Afakaadha iyo Nuur. Nin wariye oo reer Galkacyaa, reer Galkacyaa dad maqasho aad ku taqaanaa, nin meeshaa fadhiya inagala jooga waxaan umalayn inuu iyaga ahayn saaxiibkeen. Uu ka degan yahay, intaan ka bartay hore uu ka degan yahay. Marka waxaan tiri asalaamu calaykum dhammaan. Nin wariye ah oo reer Galkacyaa ayaa dhowaan cisbitaal Hargeysa ku yaala caafimaad u tegay. Waxaa loo sheegay inuu sawir iska soo qaado si caafimaadkiisa loo ogaado, inuu sawir iska soo qaado loo diray ninkii. Wuxuu aaday photoshop ama foto yacni studio sawirlayaasha, wuu soo galay bahal sawir oo kur ah, mudmudiin baasaboor ku goosanay. Dhagafo isagoo isku waday in lagu diiwaan gelinayo dadka buka. Isagana maxaa raajad baa loo diray? Raajad loo diray, raajad loo diray, X-ray baa loo diray. Markaasu ay bahal kur oo baasaboor buka iska soo qaaday, sawirkiiba cisbitaalka geeyey. Aad ayaa loola yaabay. Waxaa la weydiiyey sababta uu sawirkan noocan ah u keenay. Isaga iyo dhakhtarkii way adkaatay inay isfahmaan.
على يدري مستعجل كيك على نفسي مستعجل ما حد كان يقلا صوتك سينكو قدرة نينك لا أوري قالك عيا أو هرجي سوق السهوري أو وشة سوق أوربي إنه يهاي راجو نختارك وشة جي أيه أويد إنه أنا هين كان كاميرا ده أيه أويد إنه نمكي كلام مصلحي أو كلام بحيي مركلة أيه العك بحيي أو هذا سوق لا بحنا إكسرائيل هذا مركا ريكالك عيو يو دمان ايان لي اربع او شكدنا لو داقي بعد بنو سلامينا وكو سوغن هرقيسة بنو سلامينا يارما ايان لي اربع او شكدنا سمينا لو داقي طبعا وحن سوغا من قيبية دمي برنامج كينا قصي قصر تدبات كان انا برنامج كبطل ايو تدبات وحن سوغا بقوانينا برنامج كين وشيكا يضونا كمينا شيكوين كوهر وانا شيكا عضاء شيكا سي انا عبكا سي وحا وو بدي هاي محنة kusoo dawadayaasha fadhi joogod iyo tiinka yagaba waxa podcast imi la soo wadaagay oo aan aad uga mahadcelinayna inkastoo dabcan oo codku dib dhacay xilligi uu qofkaasi codkiina soo gaarsiiyay sanadan inuu markii hore barnaamijku naga istaagay qorshuhu inuu ka baxay barnaamijkii 106 laakiin nasiib darro barnaamijku ka naga istaagay 105 أنت عمرك وين كلام مغنيين بقول يا اللي إحنا وين عرنا دوبنا ما أنت بقول يا تضلاين اللي بيتها لنا هي قصة بعد ما قد كا واحد ينلو داقي طبعا بهذا ينوع علينا بسويدنا بركة وحلي أنا معان خوكي اللي أنا كنت مدلع أنا مع سلا درادة وانكروا دارنا إن أنا قد سلا ودي داعي لكن حتى لو حاول محمانين هذا المكان اللي أنا بسويدنا قد كا واحد ينلو داقي قف قدرين يحشمن أرموه هنا وقصة وضد في أستراليا وواس أحمد سعاد وواس مكلف وأنا أهل هالكم غصا لنا من الأمان طيب وواس أربع غصا لنا من وحلان عيسو. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنا أو أحمد سعاد وواس محمد وحان إذن سوق بنيا بهدي النقر تقود يا رمان daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran qarajqood waxaan si gaar ah aan halkan uga salaamayaa hadra muumin ahmad deeq oo ku nool dalka india nimca oo ku sugan magaalada nairobi asma sugaal cali oo ku nool hargeysa shaadiya muuse oo ku nool ariga uk iyo xaaji ustaad cabdullaahi jeelle oo ku nool dalka ingiriiska dhammaan dadkan aan magacyadooda halkan ku soo xusay waxay mudan yihiin inaan uga mahad celiyo jawaab celinta ay ka soo jawaabeen doodaydii ama qisadii aan ugu magac daray qoys ka kooban 18 qof oo leh 18 dabeecadood oo hal dabeecadii fayowdahay 17 dabeecadood ee kalena ay waraabiyaan gumaysiga qoyskaasoo gumaysi ku jira waxaan doodayda usoo bandhigay dhammaan daawadayaasha sharafta leh iyo bahda qari juqood su-aal ku salaysan dareenkayga oo aan usoo bandhigay bahda qari juqood iyo daawadayaasha sharafta leh ee soomaaliyeed su-aasha aan u soo bandhigay dareenka ay isku dayeen sida tawakalnimada ah isku tashiga ah ee ah macnihii qof ka soo jawaabahaya dareenkiisa waa qof dareen fog leh oo qadiyada ay ku dheehantahay sidaa awgeed
waxaan halkan uga mahadcelinayaa isku dayga ay isku dayeen inay ka soo jawaabaan su-aalaha aan la wadaagin. Marka haddaan si guud ahaana aan isku soo duuduubo dareenkeegani, iyo qisadan guud ahaan, waxaan si gaar ah mahadcelin ugu soo jeedinayaa dhallinyarada isku xilqaantay inay curiyaan adeeg qiimo gal u leh ummadda Soomaaliyeed. Dadka bini-aadamka haddaan marka laba u kala qaadmido, waa mid isaga isku filan, midna waa mid ku filan qadiyadda uu gaadhay. Sidaa awgeed, adeegan dhallinyarada bixinaysa ee bahda qarajiqood waxay isku dayeen inay ka soo jawaabaan dareenka su-aashaydii, su-aalaha labada ahee hore inay ka soo jawaabaan. Kow, qoyska la gumaysto 18 qof ka kooban waxa weeyaan Soomaaliya, waa run. Dabeecadaha 17 ah ee ay iska leeyihiin ee waraabiya gumaysigana iyada ka jawaabitaankeeda dib baan u dhiganaynaa. Shakhsiga garashada leh ee dabeecadda 18-aad ah shaqada u taalana mid culus inay tahay, wuu ku mahadsan yahay siday uga jawaabeen Nuur dareenkiisa iyo qaar ka mid ah daawayaasha sharafta leh. Haddaan marka dhanka kale usoo dhaadhaco, qofka bini-aadankiihi wuxuu ugu jecel yahay waa naftiisa. Nafta bini-aadankiihi waxaa ugu jeceshahay ruux waliba isagaa iskugu jecel naftiisa. Taa tusaale waxaan usoo qaadanaynaa, haddii magacaaga aad maqashid ama ruux ka midihi uu ku salaamo ama dareen ku siiyo, ruux walba wuxuu iska dhexra kaba soo qaad hadda adeegyada adeegyada teknolojiga ee horumaray ama sawirada ama dareenka dadka, qof waliba isaga ayaa inuu ismaqlo u jecel naftiisa, inuu is-arko u jecel. Kaba soo qaad hadda qof waliba oo sharaf iyo wanaag raba inuu hadduu hawl u baxahayo muraayadda oo qofku iska arko, kun jeer buu isku fiirinayaa isaga waa qofka sharafta leh jeceli. Marka aan is arku jecelyaha qofku isnadiifiyo. Kaba soo qaad hadda haddii ay biyo uu dad adiga iyo hooyada ama aabbaha aad biyo ku haraqdaan ama ruuxa ilmihiisii uu dhalay ay biyo ku dhexdhacaan, shakhsigaasi naftiisa ilaah uu bixi unbuu dhihi. Marka qof waliba naftiisa uu jecelyaha. Taa waxaan ula jeedaa aragtidayda iyo dareenkayga aan la soo wadaagay dhegeystayaasha sharafta leh. Jawaabta aad ka soo bixiseen eeda qiimeyseen ayaan miisaankan intan la-eg idinla soo wadaagaya aniguna ee tabdhaha. Ta kale waxaan dareemayaa halkan ka dareemayaa shayga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku kala baahsan. Kaba soo qaad hadda intan 60 qof ee dareenkooda ila soo wadaagay iyo labada shakhsi ee miisaanka leh ee adeegan bixinahaya Cabdiraxmaan iyo Nuur leh ee labadooda ilmo Maxamed ay yihiin, ee inoo daadihina Ibraahimshan qisa iyo qosol, ee aniga Axmed Sucaad ahaan aan sida gaarka ah aan qaybta aan miisaanka u saaray qaybta qisada, lixdiinanba dareen baad ila wadaagteen, dareenka aad ila wadaagteen baan marka aniguna aan alaayah waad mahadsan tihiin. Marka haddaan sii kala qaadqaado, marka oo dhammaantiin miisaan culus baad ii leedihiin, waadna ku mahadsantihiin. Laakiin haddaan isku dayo qaybo ka mid ah sida
su-aalaha ay ila soo yeelatay, codsiga ay ila soo yeelatay shahdiye muuse oo ku nool cariga UK way ku mahadsan tahay, xaqna way u leedahay inay dhahdo adeer ha nooga soo jawaabo su-aalaha qaarkood. Taa marka waxaan ka wadaa marka su-aasha 17 astaamood ee ah xididada waraabiya gumeysiga. Kollaba dareenka, marka hore waxaan horta ka soo bixinahayaa bal shaqsi kasta oo innaka inaga midihi ha isa saaro miisaan, hana iska dhex baadho inuu ka mid yahay xididada waraabiya gumeysiga, in kale ha isbaadho qof waliba. Meesha ayadaa marka qofku wuxuu helayaa jawaabtii ahayd 17 astaamood ee waraabiya gumeysiga. Marka waxaaba dhibaato ah marka qof laga yaabo inuu astaamaha ka mid yahay oo waraabiya gumeysiga hadduu shaashadahan soo galo oo uu jawaabta inaga helo, waxaa noqonayaa marka anigu shaqsi laftiisu ka mid ah xididada waraabiya gumeysiga. Marka siyaabo fara badan oo gaar ah waynu jawaabaha isku siin karaa, sababta waxaan ka hadlayaa halka waxaan ka hadlayaa sir muhiim u ah hadduu nacabkii gumeysigeennu helo. Sidaa awgeed dareenkaaga baraarujin iyo wax isku sheegid iyo la wadaadikaan wadaad lagu wadaagahayo dareenka qisooyinka muhiimka ee waxtarka u leh, sababtaa nolosha anu waxaan aragti u qabaa inay saddex u qaybsan tahay. Kow, wax la soo dhaafay oo taariikh noqda, waxa soo socda oo siraha eebbaheen weyne ah oo inaynaan farigelinin ay tahay, iyo waxa eeja taagan, sababtaa hadda innaka curiyo tayo sare leh ama curiyaal tayo sare leh ayaa waxay ina siiyeen adeeg qiimo jal leh, adeegii qiimo jalka lahaaban innakuna aynu ka faa'iidaysanaynaa. Sida awgeed haddaan isku soo duuduubo, waxaad ku mahadsan tihiin dareenka aad ila wadaagteen, jawaabahana halkan kama bixinayna, laakiin siyaabo fara badan oo kale aynu xiriir u yeelanaynaa. Dhammaantiinna waxaan idinka mahadcelinayaa dareenkiinna. Waa aniga oo Axmed Sucaad ah oo ka soo jawaab celinaya dareenkii laga soo falceliyey su-aasheedii ahayd 18 qof qoys ka kooban oo la gumaysto astaamaha ay leeyihiin oo 17 ka mid ah waraabiyaan gumaysiga halla u fayow yahay cidda ay tahay waa Soomaali. Jawaabta waan isku raacnay. Cidda shaqada culus u taalana ee shaqsiga ka madax bannaan ee keligii jarashada dheer lehna waxa u taala shaqo adag 17 xidid ee waraabiya gumeysigana. Cid kastoo danaynaysa si gaar ah bay u heli doonaan jawaabahooda. Waadna mahadsan tihiin. Waa Axmed Sucaad, Waas Maxamed, Australia. Saasaad ku mahadsan tihiin. Adiga mudan aada iyo aada mahadsan yahay adeerdaas Axmed Sucaad, Waas Maxamed. Mar kale aad baan u salaamaynaa sheekadaas mahadnaqaas qiimaha badan hadii asxaabtaas uu ka dhawaajiyeen, inkastoo ay habooneyd in codkan xilligiisi uu baxo, laakiin haddana waxaan filayaa hadda wadayaashaasi inkastoo qaybo ka mid ah inaan hadda si toos isugu xidhnay, haddana qaybo aan si toos isugu xidhannahay oo badan baa jira oo ka mid ah asxaabta uu ka dhawaajiyey, kana warhayna xaaladooda inay nabadna qabaan codkan hadday nabad yihiin dhegeysan doonaan. Inkastoo qolada hindiya jirto kale aan nabadda aada qoryaha yurub jooga saddexda qof ee yurub joogta iyo gabadha hargeysa joogtaba way nabad qabaan. Waxaan kaga warhaynaa inay caafimaad iyo nabad qabaan. Waxaana rajeynayaa inay dhegeysan doonaan dhammaantood codkaas mahadnaqa ku socda kan yimid adeer Axmed Sucaad. Gabadha Nairobi joogta? Gabadha Nairobi joogtana ayaa ku dar. Waan ognahay intaas. Afkaadu waxaan soo galnay gabadhii waxaa ugu dambeeyay codkaas Axmed Sucaad barnaamijka 107
gudahaan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa gudahaan daawadayaal ee qofkii barnaamijka gaarka ah. Gaar maahay barnaamij intaasaan afkaaga kusoo dabagabeynaynaa gudahaan barnaamijkeena daawadayaal. Intaas waxaa inagaga dhan barnaamijkeena qisa iyo qosol ee 107 oo ay si toosa idinla socodsiinayaan anigoo nuur maxamed cabdi iyo weliba saaxiibkay afkaaga maxamed axmed dhanka kamarada waxaa inoo joogay oo aan aad uga mahadcelinaynaa weliba farsamada saaxiibkay bashiir daahir balal oo aan runtii aad ugu mahadcelinayno kala mida tiimka. Waxaan mar kale salaan guud u diraynaa dhammaan daawadayaasheena meel kasto ay ku sugan yihiin kuwii horay barnaamijka uga soo qayb tahaa iyo kuwa cusub ee hadda kusoo birayaba aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaantiinoo isku duuban. Waxaan idin leenahay rabadaan kariim, waxaan idinka rajaynaynaa in aad noogu soo diri doontaan sheekooyinkiina sidii hore, kuna soo hagaajin doontaan lambarka whatsappka iyo weliba emailka cidii awooda inay kusoo hagaajiso insha allah. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay rabadaan kariim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.